marka rumahaanti nimanka haddeer dagaalka ololeynaya niman dagaal yaqaan maaha, niman wax badan ka og maaha. Ninka aad haddeer howlgelido ma kontarooli karti, ninka aad howlgelina isagaa wax raba. Askariga haddeer aad adeejinay oo dhagaha fududu markii hadhow meel fiican la tago ma dhaga fududaanay. Dabcan waxaan samaynay jidadkiiyaan xirno xaafadahe xaafada wardigile jidka gooyn jidka markaan gooynayna meeshaasaa cabadihii ka bilowdeen. Kabacdina ciidamadii dowladdu inay maraanan jidadkii u diidna oo maaragtay lagula diriro. Sidaas markay dhacdayna arrintii way ballaaratay. Dadka shacabka ahu marka jabhadaha rag ka soo baxay oo guryaha kale deganaaya aada u badnaa ayakiiyaa imaanayay. Sidaasaa maaragtay dagaalku ku faafay, waa dagaalkiiyaa dhacay. dagaal ahliyahoo ka dhacay meesha la yiraahdo waxaan bartay isagoo dagaal ahliyahoo ka dhacay meesha la yiraahdo suuq bacaad, laba reeroo qaraabaah oo ku dirirtay isagoo ka soo qaxay oo uu teersan baabuur susukiya ku wado ayaa meesha simid aan teersan oo ku wada arkay uu yidhi ninkan oo brofesorka meeshaan u wada. Markaasaa horta xasan sheekh wajigiisa intaan xasuuso iigu horreeyay. Maalin dhaweyd xasan sheekh wuxuu lahaa baasaboor anigu ma wato, laakiin haddeer baasaboor wuu haystaa. Turkiga guriga ka gatay baasaboor wuu haystaa. Waxaanmaya anaa kuu sheegay anaa ugu kuu sheegay aniga iga maqalmarkagalmowduu waxaan kuu sheegayaa waxay muraadkoodu yahaan kuu sheegay. Muraadkoodu waxa weeye inay dalkan qas ka abuurmo, dagaal ka dhaco, dhibaato ka dhacdo, laakiin waxuu ku dambayn doono waxay ka shanlay doonaan waa dad fara badan oo siyaasiyiina oo waxaa jira maantay la diidan yahay oon siyaasadda loo ogolay, dad fara badan oo soomaalinimadu ku weyn tahay oon soomaalinimadii lagu soo dhaweyn oo ashnibu ka cararayo ayaa jira oo la fogeynayo. Haddii waxaasoo dhano la isku yimaado soomaalidu isku timaado marka run ahaantii nimanka haddeer dagaalka ololeynaya niman dagaal yaqaan maaha, niman wax badan ka og maaha. Ninka aad haddeer howlgelido ma kontarooli karti, ninka aad howlgelina isagaa wax raba. Askariga haddeer aad adeejinay oo dhagaha fududu markii hadhow meel fiican la tago ma dhaga fududaanay. Dabcan waxaan samaynay jidadkiiyaan xirno xaafadahe xaafada wardigile jidka gooyn jidka markaan gooynayna meeshaasaa cabadihii ka bilowdeen. Kabacdina ciidamadii dowladdu inay maraanan jidadkii u diidna oo maaragtay lagula diriro. Sidaas markay dhacdayna arrintii way ballaaratay. Dadka shacabka ahu marka jabhadaha rag ka soo baxay oo guryaha kale deganaaya aada u badnaa ayakiiyaa imaanayay. Sidaasaa maaragtay dagaalku ku faafay, waa dagaalkiiyaa dhacay. Isagaa amniga markaas imisa bilood socday dagaalkaas? 4 bilood iyo 20 cashar. Kii maxamed siyaadna 1 bilood socday? 1 bilood socday. Marka kee khasaare badnaa laba dagaal? Midkii dambaa khasaare badnaa. Sidee u khasaare badnaa? Dadka dhimanayay dagaalkaas kuma dhiman, kii maxamed siyaad darra kuma dhiman. Qasaarada magaalada gaaraysay dunista ku dhacday dagaalkaasa u khasaare badnaa. Marka kuwii iyo adigu xagaad ku kala dhammaateen?
dagaal ahliyo ka dhacay meesha la yiraahdo waxaan bartay asagoo dagaal ahliyo ka dhacay meesha la yiraahdo suuq bacaad laba reero qaraabaha oo ku dirtay asagoo ka soo qaxay oo uu tersan baabuur suuqki ku wado ayaa meeshii simid aan tersan oo ku wada arkay oo yiri ninkan oo professor ah meeshan u wada markaas horta xasan sheekh wajigiisa intaan xasuuso iigu horeeyay maalin dhaweyd xasan sheekh wuxuu lahaa passport anigu ma wato laakiin haddeer baasaboor wuu haystaa turkiyo guriga ka gatay baasaboor uu haystaa waxaanmaya anaa kuu sheegay anaa ugo kuu sheegay aniga igamaamarkagalmowduu waxaan kuu sheegayaa waxay muraadkoodu yahaan kuu sheegay muraadkoodu waxa weeye inay dalkan qas ka abuurmo dagaal ka dhaco dhibaato ka dhacdo laakiin waxuu ku dambayn doono waxay ka shanlayn doonaan waa dad fara badan oo siyaasiyiina oo waxaa jira maantay la diidan yahay oon siyaasadda loo ogolay dad fara badan oo soomaalinimada ku weyn tahay oon soomaalinimadii lagu soo dhaweyn oo ashnibu ka cararayo ayaa jiro la fogeynayo haddii waxaasoo dhan la isku yimaado soomaalidu isku timaado marka run ahaantii nimanka haddeer dagaalka ololaynaya niman dagaal yaqaana maaha niman wax badan ka og maaha ninka aada haddeer howlgelido ma kontarooli karti ninka aada howlgelina isagaa wax raba askariga haddeer aada adeejinay oo dhagaha fududu markii hadhow meel fiican la tago ma dhaga fududaanay dabcan waxaan samaynay jidadkiiyaan xirno xaafada wardigile aan jidka goyni jidka markaan goynina meeshaasaa cabadihii ka bilowdeen kabacdina ciidamadii dowladdu inay maraanan jidadkii u diidna oo maaragtay lagula diriro sidaas markay dhacdayna arrintii way ballaaratay dadka shacabkaahu marka jabhadaha rag ka soo baxay oo guryaha kale deganaaya aada u badnaa ayakiiyaa imaanayay sidaasaa maaratay dagaalku ku faafay waa dagaalkiiyaa dhacay annaku hadda kamaan celina isagaa amniga markaas imsa bilood socday dagaalkaas afar bilood iyo labaatan cashr kii maxamed siyaadna hal bilood socday hal bilood kaba yar marka kee khasaaro badnaa labada dagaal midkii dambaa khasaaro badnaa sidau khasaaro badnaa dadka dhimanayay dagaalkaas kuma dhiman kii maxamed siyaad dara kuma dhiman khasaarada magaalada gaaraysa iyo dumista ku dhacday dagaalkaasa u khasaaro badna marka kuwii iyo adigu xagaad ku kala dhammaateen waxaan ku kala dhammaan hadda alxamdulilaahi annaka iyo kuwii waa is-arka fadhinaa ragga nagii dirireen maanta waa is-arka fadhinaa magana u wada nahay nimankii nala dirirayay ayakiyaan meeshaan uga wada dhuumana amison lagu waardiyeyga marka oo dowladdiyaad ka wadaa xasan sheekh qorta hore waa aqaanay aniga isagoo dagaal ahliyaho ka dhacay meesha la yiraahdo waxaan bartay isagoo dagaal ahliyaho ka dhacay meesha la yiraahdo suuq bacaad laba reero qaraabaha oo ku dirtay isagoo ka soo qaxay oo uu tersan baabuur suuqkiya ku wado ayaa meeshii simid aan tersan oo ku wada arkay oo yiri ninkan oo professor ah meeshan u wada markaasaa horta xasan sheekh wajigiisa intaan xasuuso iigu horeeyay maalin dhaweyd xasan sheekh wuxuu lahaa baasaboor anigu ma wato laakiin haddeer baasaboor wuu haystaa turkiyo guriga ka gatay baasaboor uu haystaa waxaanmaya anaa kuu sheegay anaa ugo kuu sheegay aniga igamaamarkagalmowduu waxaan kuu sheegayaa waxay muraadkoodu yahaan kuu sheegay muraadkoodu waxa weeye inay dalkan qas ka abuurmo dagaal ka dhaco dhibaato ka dhacdo laakiin waxuu ku dambayn doono waxay ka shanlayn doonaan waa dad fara badan oo siyaasiyiina oo waxaa jira maantay la diidan yahay oon siyaasadda loo ogolay dad fara badan oo soomaalinimada ku weyn tahay
oo Soomaalinimada lagu soo dhaweeyay oo ashinaba ka cararay ayaa jiray la fageeyay hadii waxa soo dhano la isku yimaado Soomaalidu isku tibaado